السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا شقي مهبا كولانتو وناس كون سو دواد برنامج كاين كودو ودا وركي ودن بي سبورتس كا اي اس او كلا شي كوين كاري ما حنت سوق يوروب كجيران فضلا داود هدي اتي صاحب نو عصب جنال كي سبسكرايب صار لايك شير كومنت كا عمرنا حمر كو ود كوبيلا بنا داود يا شقي مبدا عيانك بلجيم كلا او مغعاب ايدن هازارد مستقبل كي سيارات كو حضر المدريد وحال لمري قالين كا جدودن وحال لو قدر ليس كيارتو دلا فسخي دونو مدريد عيانك كان حقا قاتا مشارف ربدان سدو كلا خيل عيارات كوري ميد كان كو حدا ما عاوناي اولايس كو وين مدريد هاستن waxay tahay markuu xilciyareedkan soo ildaado waxaa dib ugu soo laaban doona Gareth Bale oo naadiga Spurs ee diiday heshiis amaada joogtay inay ka dhigan Bale qandaraaskiisu wuxuu ku eegay xagaaga dambaysa darta waxay ka dhigantay daawadayaash qiimaha badan in Real Madrid ay san isku heysan karaan laba ciyaartoy oo saaxiib u dhaawac sharaf fara badan ka qaataan saadarta shabakada caanka ee suuxay daabaceysa in Hazard laga taqaluso doona xagaaga nagu soo foole oo xitaa hadii ay waayeen Madrid naadiga ka iibsatay ciyaareenkan Belgium-ka waxay u badantay amaah in lagu fasixi doono taasi oo dabca muujinayso sida ciyaareenkan dhulku u galay in akala daawadayaash badan dhaqaatiirta reer Belgium ee gaar ahaan qaabilsan ka warqabka ciyaartooda xulka Belgium waxay shaaca ka qaaday Hazard dhaawacii soo laabtay awgeed in dhaawaca halis badan uu keeni karo sidoo kale tan waxa la dhaqaatiirta xulka Belgium ka Hazard kuma soo kaban karo 3 toddobaad ilaa 6 toddobaad nagu soo foole wuxuuna u baahan yahay ka dhawaajiyeen xilli ciyaareedka inta ka dhiman inuu san kubadda cagta ciyaarin sidoo kale dhaqaatiirta xulka Belgium waxay leeyeen dhaawaca ku soo laabtay awgeed Hazard waxa cabsi laga qabaa ay ka dhawaajiyeen in waayay ciyaarada u dhamaato haddii ninkan uusan helin waqti dheer oo ku soo kabto daawadayaasha qiimaha badan sheekada halkaas markii ay mareyso Hazard waxaa lagu daray liiska ciyaartoyda kooxda Real Madrid kuwaad ugu caansan soo mareen dhawaanahan oo dabcan dhaawaca dhibaato u geystay waxaana ciyaartoydaas ka mid ah la soo qaadan karaa legendiga Croatian-ka ahaa Bruno Skaj oo Real Madrid ku soo biiray sanadkii 1990-kii laakiin kooxda marnaama aysan caanfan ugu dambeyntii Bruno Skaj uu isaga tagay garoonka Bernabeu dhaawacyo badan oo gaaran awgeed sidoo kale liiskan waxaa soo galay Jonathan Woodgate oo Real Madrid xagaagii 2004-tii ka soo qaateen Newcastle laakiin waxay ku qaadatay sanadkii 2005-tii uu ciyaaray kulan squad Madrid muddo dheer ciyaareenkan dhaawac wareeray kadibna kooxda way iska fasaxeen Arjen Robben liiskan soo galay asagoon saaxiib dhaawac u noqday Madrid joogto uu caan waayay ugu dambeyntii FC Bayern Munich laga iibay sanadkii 2009 laakiin markuu Munich tagay ayuu ciyaareenkan dhaawac ka raasto kooxdan uu caawiyay sidoo kale liiskan waxaa soo galay Kaka oo Bonnano d'Or ku guuleystay Real Madrid imaad asagoo superstar weyn xagaagii 2009 ciyaareenkan joogto kooxda uu ciyaari waayay dhaawac kala duwan soo gaareen iyo macna Jose Mourinho inta badan kursiga kaad ku hayay waxa sababtay Kaka waayihiisa Madrid inuu ku dhamaado mar dhaawac uu maqan yahay iyo markeedka lagu hay Gareth Bale liiskan soo galay ka sheekan uma baahna ciyaarankan waxa ogna dhibaatooyin kala duwan oo maray sidoo kale kooxda Madrid waxa u diiwaan gashay ninkan 532 maamud ka badan dhaawac inuu ku maqnaay sidoo kale tan marar kala duwan ee kooxda u baahnaad waa la heli waayay waliba 22 dhaawac oo kala duwan dhanka muruqa soo gaaray marka Bale ayaa ugu daray ciyaartooda Madrid soo mareen sidoo kale liiskan waxa soo galay ninka lagu magacaabo Eden Hazard oo asagana kooxdan ugu fadhiyay in ka badan 150 milyan oo euro laakiin marnaba aan kooxdan caawin Chelsea lacag badan ka qaadatay Madrid sadarta waxa le marka Hazard iyo Madrid oo u kala dhamaatay markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado dhinaca kale sheekooyinka kulan waxaa qayb ka ah kooxaha Barcelona iyo Paris Saint-Germain dagaalkooda meesha ugu xumaa ayuu marayaa kooxda Paris Saint-Germain waxay ku goodisay in Messi gacanta ku dhigi doonto Barcelona aysan ka celin karin macalin Koeman arrinkan ka hadlay wuxuu sheegay Paris Saint-Germain in xushmad darar ku tahay inay ka hadlaan ciyaaraha qandaraas kula jira kooxda Barcelona laakiin daawadayaasha qaban badan qorshaha kooxda Paris Saint-Germain waa mid dabcan si heersare looga soo shaqeeyay waxaa la keenay bilowga sanadka Mauricio Pochettino sidoo kale tan haatan Neymar 4 sano contract uu qalin ku duugay Angel Di Maria waxaa la siinayaa qandaraas cusub ayadoo kooxdan uu ka tagi lahay waxa soo idil waxaa loo sameynayaa sidii dabcan Messi uu ku iimaan lahaa caasimadda Faransiiska waana hubanti maadaama agaasimaha kooxda Paris Saint-Germain si qurux badan uu kaga shaqeeyay waaninka lagu magac Leonardo qaabkii Neymar ku soo jeedan lahayn shabakada caanka la kuwii buuxelade Barcelona si kastaa u qayliso ninka lagu magacaabo Messi kama celin karaan kooxda Paris Saint-Germain oo xilli ciyaareedka markuu soo ilaado Paris Saint-Germain ayuu ku biiri doonaa hadii aan sii fiirno sheekooyin kala jira waxaa qayb ka ah daawadayaash qiimaha badan kooxda Atletico Madrid waxay si rasmi ah shaaca ka qaad ciyaareenkeeda Moussa Dembele inuu coronavirus ku dhacay wuxuu noqonayaa ciyaareenka afraad ee toddobaad gudihiisa kooxdan COVID-19 kaga dhaco hore hal mar waxay shaaca ka qaad Atletico Madrid corona inuu ku dhacay ciyaartoyda kale Mario Hermoso iyo Yanni Garasco waxaa ku xigay ninka lagu magacaabo Joao Felix oo 24 saac kor shaaca laga qaad corona inuu ku dhacay haatan Atletico Madrid waxay shaaca ka qaaday Moussa Dembele inuu COVID-19 ku dhacay ciyaareenkan qayb kama noqon doono isniinta nagu soo foole kulanka Atletico ee la ciyaaraya kooxda Celta Vigo Moussa Dembele bishii Janaayo ayaa dabcan ka soo qaatay Atletico Madrid kooxda Olympic Lyon laakiin ciyaarankan wali kooxda kooxad ma uusan u ciyaarin asigoo tababar ku guda jiray caafimaad qabkiis jir ahaan oo diyaar ahayn iyo haatan corona ku dhacay waxay ka dhigantay marka ciyaarankan lama yaqaano xilliga Atletico Madrid uu caawin doono daawadayaasha qiimaha badan kooxda kubadda cagta Juventus waxay qirteen CR7 inay u baahan ciyaarankan waxa la siin doonaa contract cusub waxay ka dhigantay marwo duqood aanu sii joogi doono intuu ka gaaray 38 sano Ronaldo wuxuu ku soo biiray kooxda Juventus xagaagii 2018 markaas oo dabcan qalin ku duugay heshiis gaarayo June 2020
labo ama dabcan afar sano kontrakti ah si Arsene qandaraaskiisu wuxuu ku eegay daawadayaasha qabada 30 June 2022 laakiin haatan Juventus waxay garwaaqsadeen ciyaaranka qandaraaskiisa uu kordhiyaan kooxdan wuxuu sii joogi doonaa ilaa uu ka gaaro 38 sano asigoo dabcan maalinta Brita u dabaaldegi doono sanad guuray 36 Ronaldo wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican 38 kulan oo ciyaaray xilliyadkan Juventus wuxuu ku dhaliyay 22 gool macna Andrea Pirlo wuxuu soo jeediyay si degdeg ah Arsene kontrakt cusub in looga saxiixo sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan agaasimaha Juventus Fabio Bratischi iyo sidoo kale George Mendes oo wakiil u ah CR7 waxaa la sheegay maalmihii ugu dambeeyay inay wada qaateen kulamo guul ku soo ilaadeen Juventus waxay ku dhawaaqi doontaa in Ronaldo qandaraaskiis hal sano lagu darin doono ciyaarahan Juve la sii joogi doono ilaa uu ka gaaro 38 sano maadaama da'da aysan karin ninkan Portuguese ah kaalintii sana si qurux badan u qaadanay dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan akhbaarad kale jir waxaa qayb ka soo qaadan karnaa Maxi Allegri macallinkan dabcan talyaaniga shaqo la'aan ahay tan iyo xagaagii 2019 markaan waxaa la soo xiriirtay kooxda Real Madrid Hagen ayuu galay xilli ciyaareedkan markuu soo ilaadanay wuxuu sidaan kale wareegi doonaa garoonka Santiago Bernabeu sida haatan shabakadaha Sadina Ser iyo sidoo kale Gazzetta Sportiva ee daabacayeen waxaa la sheegay daawadayaasha qiimaha badan Allegri inuu dabcan ka gaabiyay wadahadalo ila bilaabeen kooxda Roma oo doonayaan mas'uuliyadda Stadio Olimpico inay ku wareejiyaan laakiin Allegri markay fariin ka soo gaartay kooxda Real Madrid heshiiska Roma dib u dhigay wuxuuna sugan doonaa sidaan inta laga raacdeenayo ama markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado ayuu shaqada sidaan kale wareegi doonaa sidoo kale shabakad Sadina Ser waxay leedahay Real Madrid optionka labaad waxa uu ah ama qorshaha labaad waxa uu ah Raul Gonzalez Blanca oo haatan hoggaamiyo kooxda labaad ee Real Madrid ee loo yaqaan Castilla laakiin waxa la leeyahay dabcan maamulka guud ee Madrid waxay door bidaa Max Allegri way aragay in kooxdan loo dhiibo daawadayaasha qiimaha badan macallinka Portuguese Jose Mourinho wili wuxuu ka hadlay dhigiisa Thomas Tuchel oo weerar ayuu dabcan ku wadaa waxaan ognahay caawa kulan xiisa badan 11 kaabinimo xilliga geeska Afrika Spurs iyo Chelsea score iman doona ciyaar ka tirsan Premier League oo dabcan Jose Mourinho iyo Thomas Tuchel score iman doonaan laakiin ka hor kulankan Jose wuxuu weerar ku wadaa Thomas Tuchel marka kowaad wuxuu sheegay dabcan Jose Mourinho hoggaaminta kooxda Chelsea culays badan inaysan lahayn sidoo kale wuxuu u soo jeediyay macallinka Jarmalka cabsida inuu iska dhaafo oo shaqada Chelsea uu qabsado sidoo kalena kooxda guulo uu gaarsiiyo Jose wuxuu yiraahdaa Chelsea shaqadeedu wax weyn ma ahan oo aniga koowaan u qaada kooxdan wuxuu yiraahdaa sanado kala duwan aan joogay saa darteed wuxuu sheegay Thomas Tuchel cabsida inuu iska dhaafo shaqadiisa uu guto taasi waxay ahayd qodob gaar ah haddana Jose Mourinho wuxuu ka dhawaajiyay dabcan Thomas Tuchel guulaha uu soo gaaray inay yihiin kuwa aan macne badan ku fadhin Jose Mourinho wuxuu leeyahay mucjiso weyn ma ahan hadii aad joogto French League 1 sidoo kalena Paris Saint-Germain tababar u tahay koob walba aad qaad wuxuu leeyahay wax macne ma sameeyneyso marka Jose Mourinho wuxuu leeyahay Thomas Tuchel CV-ga wax ugu jiro wuxuu asa shaqaystay maahan oo ka dhawaajiyay ee lacagta Paris aan shaqaysay French League 1 wuxuu leeyahay walisku ogiyay horyaalkaas inay maalin kasta Paris qaado macallin kasta Paris hoggaamin karo ka dhawaajiyay Jose ee Jose Mourinho wuxuu leeyahay Tuchel wax uu gacanta ku heysto ma jirto koob uu soo qaadana ma jirto guulo uu gaarna ma jirto leeyahay sidoo kalena wuxuu leeyahay hadii koowaad loo xisaabin doona wax uu Premier League qabta marka Thomas Tuchel Jose Mourinho weerar ku haya waa la arki doona hadii macallinka Jarmalka uu ka jawaab celin doono iyo hadii kooxda Chelsea markay guuleysto uu hadli doono hadii laga sii badin waa u dhamaatay sababta Jose Mourinho wuxuu sii wadan doonaa jeeski weerarku ku haya macallinka Jarmalka ee ku cusub nolosha English Premier League daawadayaasha qiimaha badan akhbaarad kale ku badda cagta layaab kale waxaa qayb ka ah kooxda Ajax waxay iloobeen ciyaarankooda lagu magacaabo Sebastian Haller oo bishii Janaayo 20 milyan oo pound kaga soo qaateen kooxda West Ham United inay ku darsadaan liiska tartanka UEFA Premier League oo waliba kooxdan qayb ka tahay kooxaha wareega 2022 ka aan baqaada doonaan sida darteed Ajax haatan waxay toogayaan xiriir kubadda cagta Holland iyo sidoo kale xiriir kubadda cagta Europe in boogan xarista loo fiiriyo kadibna dabcan Sebastian Haller liiska ay ku soo daraan Haller Ajax wuxuu ku soo biiray 8 Janaayo xilli lacag adag West Ham United kaga soo qaateen ilaa imin kooxdan uu ka dhex muuqdaa 6 kulan oo ciyaar wuxuu dhashay 2 gool Ajax waxay rabaan inay ku shirtagaan ciyaarankan awoodda badan Francisca inuu caawiyo tartanka UEFA Europa League laakiin waaba la ilaaba liiska ay gudbisteen kooxdan 24 ka ciyaartay looguma daran ninka lagu magacaabo Sebastian Haller Ajax waxay ku noqotay naxdin weyn sida darteed waxay ka dhigantay daawadayaasha qiimaha badan Ajax kulankii la ciyaareen Lille wareega 2022 tartanka UEFA Europa League ninka lagu magacaabo Sebastian Haller daawadu ka noqon doona marba hadii laga iloobay warqada liiska ciyaartooda lagu gudbinayo sida sharciga uu qabo bal markaana soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan UEFA Champions League waxaa la anbaqaaday doona 16 bisha Febraayo nagu soo foole UEFA waxay koox walba ka qabteen liiska ciyaartooda dabcan isbedelka ay ku sameeyeen waxaan si gaar ah u eegi doonaa koox walba ciyaartooda ku soo kordheen iyo dabcan ciyaartooda liiska ay ka saareen ee ma fiirin doono ciyaartoodii hore kooxdan ugu joogan group stage kana ciyaareen haatan ka soo muuqan doonaan wareega 16aad kooxda Atlanta markii aan fiirino waxa ku soo biireen laba ciyaartoy liiska ku darseen waxay kala yihiin Joaquin Mehle iyo ninka lagu magacaabo Bosco Sotalo kooxdan ciyaartoy kala duwan ka tageen laakiin ciwaanada waxaa qaadanaya kabtankoodii Alejandro Babu Gomez inay liiska ka saareen kuna biiray kooxda Sevilla Atletico Madrid markii aan fiirino kooxdan liiskeed waxay ku darseen ciyaartoy kale Moussa Dembélé dhawaan soo qaateen Alvaro Garcia iyo Gofra Gondogbia saddexdan ciyaartoy liiskooda ku darseen waana ciyaartoy muhiim ah ciyaartoy fara badan liiskooda ka saareen laakiin inta badan waxay u badan dhalinyaro markii laga reebo Diego Costa oo gabi ahaanba qandaraas
qiyaaskiisii la kansalay. Kooxda Barcelona liiskooda ciyaartoy cusub ma aysan ku darsanin oo ciyaartoydu group stage ku ciyaareen ayaa haatana wareega 16 uma tali doonaan. Kaliya kooxdan waxay liiskooda ka saareen Carlos Alina oo amaah lagu fasaxay bishii Janaayo. FC Bayern Munich markii aan firno koobka difaacaneeso ciyaarahanka lagu magacaabo Tunjai Nianzu ayaa liiskooda ku soo darsadeen, halka dabcan ciyaartoy kale duwan ay fasaxeen. Waxaana ugu muhiimsan ciyaarahanka lagu magacaabo Joshua Sarkisi oo dhawaan amaah ku siiyeen kooxda Parma. Chelsea ciyaartoy ku soo kordhay ma jirto, laakiin kooxdan waxay iska fasaxeen Vicario Tomori oo dhankaas AC Milan aaday. Borussia Dortmund waxay ka saareen liiskooda Axel Witsel oo inta xilciyadkan kan dhaawac kaga maqnaan doono, halka ay ku darsadeen ciyaaranka lagu magacaabo Steven Tejas. Juventus markii aan firino liiskooda wax ciyaartoy ku soo kordhay ma jirto oo ciyaartoyda group stage ku matalayn ayaa haatan wareega 16 inta ka dhiman Champions League u matali doonaan. Laakiin kooxdan ciyaartoy dhalinyaro iska fasaxeen, waxaana qayb ka ah ninka lagu magacaabo Manolo Petrenova oo amaah ay ku direen. Lazio markii aan firino liiskooda waxay ku darsadeen laba ciyaartoy muhiim ah, Sanad Lulic oo kasoo laabtay dhaawaca iyo Mati Musaji kasoo qaateen kooxda AC Milan. Kooxdan waxay liiskooda ka saareen ciyaartoyda kale Luis Felipe oo dhaawac dheer ku maqnaan doono iyo ninka lagu magacaabo Dejavan Anderson oo asigan liiska laga saaray. RB Leipzig ciwaana qaadanaya sababtoo ciyaaranka muhiimka lagu magacaabo Dominik Szoboszlai ayay kasoo qaateen kooxda Salzburg, waxayna ku darsadeen liiska ciyaartoyda wareega 16 u matali doonaan. Liverpool markii aan firino liiskooda saddex ciyaartoy ku darsadeen waana saddex daafac, waxay kala yihiin Ben Davies oo dhawaan imaaday iyo Sokol Ozan Kabak, labada ciyaartoy Dylan Degen Liverpool ku soo biireen, iyo ninka lagu magacaabo Nathan Phillips oo kooxda ku sugnaa daafac ka ciyaaro. Saddexdan ciyaartoy liiskooda ku darsadeen Liverpool waxay liiska saareen ciyaartoyda kale ee Harvey Elliott, Yoel Matip oo dhaawac dheer ku maqnaan doono, iyo Takuma Minamino oo amaah lagu siiyay kooxda Southampton. Man City markii aan firino ma jirto ciyaaryahan liiskooda ku soo kordhay. Sidoo kale liiskoodan waxay ka saareen laba ciyaartoy dhalinyaro kuwaasoo kale ah Tyler Howard-Phillips iyo ninka lagu magacaabo Steven Silker, sida ay Man City dabcan UEFA u gudbiyeen. Haddii aan firino Borussia Mönchengladbach waxaa liiskooda ku soo kordhay ciyaaryahanka lagu magacaabo Julian Fellaini, waxayna iska fasaxeen ninka lagu magacaabo Laszlo Benes oo laga saaray liiska. Paris Saint-Germain ma jirto ciyaartoy ku soo kordhay liiskooda oo kuwii u matalay group stage-ka ayaa haatan Champions League inta ka dhiman u matali doona. Kooxdan waxay iska dareen dhalinyaro kala duwan ayaa liiskooda iska saareen. FC Porto markii aan firino waxay ku soo dhisay ciyaaranka lagu magacaabo Caraka, dhalinyaro kala duwan iska fasaxeen, iyo ciyaaranka lagu magacaabo Nakajima ayaa iska fasaxeen. Real Madrid waxay ku soo darsadeen laba ciyaartoy dhalinyaro ah oo kooxda Castilla ka mid ahayeen ayaa la soo dalacsiiyay, waxayna kala yihiin Evan Morante iyo Pablo Roman. Kooxdan liiskooda waxay ka saareen ciyaartoyda amaahda ku direen Luka Jovic oo aad Eintracht Frankfurt, iyo Martin Odegaard oo kooxda Arsenal la siiyay. Sevilla ciwaanada qaadanaya sababtoo ah ciyaartoy muhiim ah liiskooda darsadeen waxaana ka mid ah Alejandro Babu Gomes oo ay kasoo qaateen kooxda Atlanta, ninka lagu magacaabo Alex Vidal, iyo ciyaaranka lagu magacaabo Thomas Fasslich. Saddexda ciyaartoy liiskooda darsadeen ciyaartoy kala duwan liiskooda ka saareen oo inta badan u badan dhalinyaro markii laga reebo Usama Idrisi oo dabcan kooxda ay kasii amaah ku siiyeen. Daawadayaasha qabada guud ahaan barnaamijkan intaasan ku soo idlinayna, waan idin kula wadaa qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawada hadii aad tahay saaxiib nagu cusub, janaalkayga subscribe saar, like, share iyo commentka u marno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.